waxaa maanta magaalada Garoway ee caasimadda Puntland soo gaaray wafdi ka kooban guddiga dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka heer federaal ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyay ujeedada safarkooda wafdigan soo gaaray maanta magaalada Garoway. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta halkan inaan nagu soo dhaweeyaan annagoo ka kala soconna guddiga dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ku qabsan doona berrito haddii la helo shir ku furmi doono madasha guddiga dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo shirkoodii labaad ah shirkoodii koowaad ee lagu aasaasayna uu ka dhacay bishii May April magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka soo qayb galeen madaxda baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa markii labaad oo shirkii labaad oo halkan ka furmi doona oo runtii lafdhabar u noqon doona dib u eegista dastuurka. Mudane guddoomiye mudanayaal, saa la socotaan labada guddi ee dastuurka, guddiga madax bannaan iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay soo diyaarshay shan cutub oo dib u eegis ay ku sameeyeen iyadoo meelo badan laga taataabtay shanta cutub oo horreysay. Haddana u baahan tahay in laga sameeyo la tashiyadaasoo ku biskareysnaan doono oo lagala tashan doono baarlamaanada dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Laakiin shirkan berri furmi doona oo madasha guddiyada dastuurka heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed wuxuu noqon doonaa la tashiyada bilowgooda ama daafurkooda shanta cutub soo socota. Haddii la haydmo saddexda beri oo soo socota, waxaa aada looga doodi doonaa haddii ay beedmo shanta cutub oo dib oogista lagu soo sameeyey. Dhan kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Xaashi isagoona soo dhaweeyey wafdiga ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Garoway caasimadda Puntland. Waxaa maanta sharaf weyn ah inay noo yimaadaan wafdi ka kooban heer federaal oo baarlamaanada Soomaaliya iyo baarlamaanadii dowlad goboleedada, taas oo lagu gorfeynayo lagana hadlayo dastuurka Soomaaliya oo runtii muddo badan shaqadii soo socotay. Haddana sida uu ka warbixiyey mudane Burhaan in shan cutub ay diyaarsan yihiin, waxaan rajaynaynaa shacabkana waxaan la wadaagaynaa anagoo kaga wakiila dastuurka sidii ugu qurux badan Soomaalina ku heshiin lahayd, una noqon lahaa dastuur Soomaali oo dhammi hareeraha ka taagan tahay, muranka meelo badan ka yimaadaana uu soo afgacayo. Ugu dambeyn, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya Senator Abshir Cawaale Qaydiid isagoona sheegay in wejiga labaad ee shirka dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu ka furmi doono magaalada Garoway. Waxay noqotay munaasabadii labaad in caasimadda dowlad goboleedka Puntland in lagu qabto halkaana maanta na lagu soo dhaweeyo si aan wejigii labaad halkaan aan uga qayb qaadano. Wejigii hore oo kulankii iyo kani waxay ku kala duwan yihiin. Markii hore laysma aqoon, isbarashay ahayd, isdhexgal bay ahayd, isfaham bay ahayd. Midkaanna waxay tahay wada shaqayn. Dastuurkii dib u eegidiisii oo saddex qaybood ka kooban, qayb ka mid ah oo guddiyada ku shaqadanay arrimaha dastuurka ay soo dhameeyeen ayaa laysla eegayaa dastuurka dib u eegidiisa. Sidiisana dastuurku waa heshiis bulsho weyn, waa waxa bulshadu ku heshiisay. Ma jiro xukuumad ama cid gaar ah oo awood u leh inay iyadu keligeed waxay rabta ka samayso. Sidaa daraaddeed, sida aan halkan maanta u taagannahay baan baarlamaan kasta oo dowlad goboleed u tagaynaa, sidaasi leeg waxaan u tagaynaa oo ka mid noqonaya socodka iyaga dambe muddo dheerna qaadan doona inaan qaybaha bulshada kala duwan sida haweenka, dhallinyarada, odayaasha, culummada, dadka oo aqoonyahanada jaamacadaha inaanu la wadaagno talada
رأيكاس مركي لأروريانا إن شاء الله أيي سوماليا وحا أصوى بحدونا مركا أقود ما يسانا وحا أود ميل مارينتا إسكالة بارلمانك فدرانك سوماليا أيها اللوكود بنا هيا هل كاسبان رجين إن سوماليا وقصوى بعان هشيس بلشو دادك سوماليا وما أنت ميلبضا سيكلا إنه كومي دو بدونا أدي هذا وما سنتين مدنا قدومية مدنا شرقدون وما سنتين ورور نودن بيا صدح مع الموت بان هاي سنة وكان نرجعنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Garoowe uu ka furmo shirka labaad ee dib u eegista dastuurka dawladda federaalka iyo kan maamul goboleedyada kaasoo looga hadli doono shan cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya. sharaaciyaasiin sharaacada telefishinka caalamiga Star TV Garoowe.